kulanti <Five> wanaagsan dhammaantiin <pressing> daawadayaal meel kasta ood caalamka aada ka joogtaan kusoo dhowaada xubin falanqeyn gaar ah oo aanu ku eegi doono allah u naxariistee mid ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada colombus ohyo ee gobolkaasi ohyo oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay geeridiisa dilka sheekh maxamed cumar ayaa waxa ay si weyn u dareemay dhammaan shacabka soomaaliyeed ee deggan wadankaasi maraykanka ismaaciil maxamed ducaali oo ka mid ah dhalinyarada degan magaalada columbus ohyo isla markaasina daris dhow la ahaa sheekh maxamed cumar oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugan magaalada hargeysa ayaa ismaaciil hadda nogu soo booqday stuudiyaha si aan wax uga weydiino e, bal taarikh nololeedka sheekh maxamed cumar allahu naxariiste iyo weliba doorkii uu ku lahaa ee muslimiinta

aada baan runtii uga mur uga naxay sheekhaasi gacan ka xaq daran baa dishay runtii aad baan gerida walah uga naxay allah unaxariisto sheekh maxamed bulshada soomaaliyeed ee baraha bulshada sida weyn uga hadalhaysa ee tacsida sheekh maxamed cumar allah unaxariisto ee soo dhigaysa bulshadii masaajidkaasi aada uu ku tukanaysay amba imaamka uu ka ahaa ee abu hureira ayaad ka mid ahayd sheekha maxaan bulshadaada uga sheegi karta wallahi sheekaas waxaan gu sheegi karaa sheeh maxamed sheeh wuxuu ahaa runtii ay ku xidan yihiin communitiga columbus oo nort ila wes ila si norsilawes sie communitg o dhan ay kuxidhnaayeen buahaa runtii shee wuxu ahaa runtii afgaaban degan aan runtii de hadya jeer halkaa dadka ka wacyi gelin jiray oo runtii isku haya communitygacolum columbus ohio oo angua kamid h communityga columbus runtii de layaabbau noqotay marklgu sheekibaa la dilay ina lahi wna raiun ina ahi nra runtii an waa kuasuustaa sheekaasi inu ahaa sheek had markii ugu dambeysay ka iman doono columbus ahaa dadkii masaajid doonaynu dhiso oo uu ka dhigo masaajid weyn

And ina lahi wlina raajiuun waxaan ka tacasideynayaa smaciil ahaan faamiligiisa xaasiskiisii dhowr xasbu lahaa ayaan ka tacasideynaya markaa runtii e sheekaas inta ku aqaana sheekh afgaaban oo runtii bulshadoo dhan ku xiran yahay dadka caawiya homeleska um, caawiya de walahi sheek wuxuuhabalaarhan oo kana mid communitga member kamid communitga mareykanka o dhana kamid ahaa

marka wararkaasi dadka iska rumaysanaya maadaama aad qof daris la ahaa tahay magaaladii columbus degana aad tahay xogahana si fudud aada uheleyso maxaan bulshadau sheegi karna wallaai waxaan ku sheegi karaa kolley n de in aan vestigationka boliceka sugno oo aan mooyaane ma odhan kari hadda qof kaasa dilayo n de ma odhan karo qof aan de dhiig gelin ma oran karo hebelba ama soomaali badila ambakaas w mka waa noonaysaa <laughs> in booliiska laga warsugo oo aan booliskaasi ka warsug lakiin ma cadeyn karo in dado maanta soomaalidaaskadambeysay kolley dawadan kujoogn dareen kuogn inkastoo maraykana kamidyaha meelaha gu fiican xagga muslimiinta oo aga marka eurob loo ego xagga america ay muslimiintu aada ugu badan yihiin freedomna yan diintooda aada ay ugu fidiyaan lakiin ka hordhici maayo communitygana sugi lakin inta badan bolisku waay qaadataa ilaa adwewatibay qaadataa mara geeri adibay nomaadaamh qofkii ugu dhawaa soomaalida marka meesha joogto qofkii daris la ahaa lmostfe washojeeda ooa alamalmarka saam runtii waxaan halkan uga dirayaa communitiga columbus yaa laga hordhicin wararka beerabuurka ee lagu baafinayo lagu awrkicsanayo runtii waxaa qurux badan in laga warsugo boliska oo investigatin ku jira iyo communityga ay oley finaly usoo gudbinayaan ommunitgamara